telefishinka Somalia Awards ay u garatay inuu yahay telefishinka ugu wanaagsan Universal Somali TV. Xafladda abaalmarinta Somali Awards oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa ka qayb galay wasiirro xildhibaano agaasimiyalka kala socday qaybaha kala duwan ee hay'adaha dawladda madaxda warbaahinta baahda caafimaadka iyo waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadan ayaa lagu bixinayaa abaalmarinta sanadka waxaana lagu gudoonsiiyay shakhsiyaad iyo shirkado lagu xusayay waxqabadkooda sanadka dhamaadka ah ee 2022 kuwaas oo ka dhex muuqday bulshada waxaa la abaalmariyay TV-ga ugu wanaagsan sanadkan si dhamaanaya oo uu noqday TV-ga caalamiga ah ee Universal gudoomiyaha shirkada Somali Awards Umar Abdullahi Dhoore ayaa ka hadlay ujeedada abaalmarinada ay bixinayaan sanadkan sida dareemi kartid Somali Awards waa gobol Soomaali oo dhan ayay aan ugu talagalnay inaan dadka jooga ama bulshada jooga u adeegno dadka u tartamana waxay ka soo kala jeedaan gobolada Soomaali oo dhan haday tahay bulshada dhanka caafimaadka haday tahay dadka ciyaaraha dhamaan bilada halkaan aan caaw ku gudisay doono shakhsiyaadka aan mutaystay waxay ka soo waxa aan ama ku guuleysan doono ayuu guuli aan ogeyn cidda mutaysatay tartankoodu soo maray muddo dheer ama bilo badan soo jeetamay ilaa 8 bilo soo jeetamay tartamayaashana waxay ka soo galay gobolada Soomaaliya oo dhan sanadka waa sanad ugu horeeyay laakiin mustaqbalka waxaan arkayna insha Allah inaan muujin kale xataa ku qabanay xataa gobolada aan ku qabano kale ee wajiyada kale xigeen waxa abaalmarinta sanadkan ee Somali Awards la gudoonsiiyay dhaqaatiir saxafiyiin ciyaaryahanno xarumo warbaahineed iskuulo iyo isbitaallo macallimiin iyadoona sidoo kale hay'adda samafalka ee ugu wanaagsan ee sanadkan la siiyay Hormuud Salaam Foundation waxaana dhamaantood la gudoonsiiyay abaalmarinada gaarka ah ay bixiso Somali Awards agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir Cabdullaahi Xasan Wiish iyo afiyeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo ayaa ka hadlay munaasabada abaalmarinta sanadka ee Somali Awards waxay tani dhalinaysaa in dadkii haddii ku guuleystay ay sanadka kale ku sii dadaalaan inay mar kale maaratay ay guuleystaan kuwa aan guuleysanina waxay isku holi doonaan inay guuleystaan sanadaha soo socda marka waxaan u hambalyeynayaa Somali Award ugu horeyn kooxda Somali Awards ayaan ku bogaadinayaa hawshan muhiimka ay u istaageen oo runtii ah hawl aad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ujeedkuna waxay tahay in dadka lagu booriyo lagu dhiirigeliyo loo aqoonsado shaqada muhiimka ah ee ummada u hayaan dadka hadda laga hadlay dhamaantood waa dad muddo dheer soo shaqeynayay qaarkood la yaqaano telefishinna shaqeynay ujeedadu waxay tahay in dadkaas la sii dhiirigeliyo hawsha muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed u hayaan marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa hawshaas muhiimka ay u istaageen dhinacooda senator professor Cismaan Maxamuud Dufle iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaale wasiir ku xigeenka warfaafinta ayaa hadal dhiirigelin ka jeediyay madasha lagu bixinayay abaalmarinta sanadka 2022 qabla kulli shay waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo gudbiyo Somali Award runtii yaani juhdiga ay galiyeen iyo dadaalka ay sameeyeen kulankan sharafta badan ee caawa ee lagu bixinayo abaalmarinada kala duwan ayadoo lagu doonsiinayo shakhsiyaadka kala duwan ee mutaystay ama mudan waxaan rabaa inaan mar kale u hambalyeeyo dhammaan dadkii guuleystay ee halkan caawa lagu sharfay iyo sidoo kaleeto dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda furan ee soo qabanqaabiyay ee go'aansaday si iskooda inay u dhiirigeliyaan dad Soomaaliyeed ee wax wanaagsan bulshada Soomaaliyeed u sameeyay kaalin wanaagsanna uga jira hambalyadaas kadib waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Somali Awards iyo halabuurka iyo fikradda ay la yimaadeen oo ah in waa mahadsan tahay lagu yiraahdo qof bulshada Soomaaliyeed wax wanaagsan u sameeyay ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse ayaa ka hadlay munaasabadda isagoo sheegay in loo baahan yahay kobcinta ciyaaraha noocyadooda kala duwan lana dhiirigeliyo awardkan aad qaadateen caawo waa la iska dhaxlay adduun ogaada ama hadii kale cishid Cabdiqani ku dadaasan damina meeshan soo istaagta hadii kale qof kale soo bixi doono Cabdullaahi la qaadan doono marka sportiga laga shaqeeyo waxyaabo badan loo baahan yahay meeshan
Soomaali Awards shaqo fiican aad qabteen wax kala ma dhileen guuleystay inshaalla Maxamed Ciise Kona Universal TV Muqdisho.